بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داود يال ميل عالم كان نقل سعطان با هل كان نقل سعطان با وبحل ميديا 24 ومالي أربعة وانا اللبضة بشا أكتوبر سنة كلا وكون يافر يلوات وانا كو سبنا هاي عاسمة دي جمهورية دي سمالان قارهان هوتيل كان باسطور اي مقالة دهر قيسة إن عاو حفر ليا اسمان عبدي هايبا وكمي دار للي يرادا قربتشو قايا دالك دي وقصو النقضي شعلنا هدي يتير إنو كورمو een gudahan dalka Soomaaliland iyo bal indhihiis waxa ay qabteen Ismaan markii hore waxaan kugu soo dhaweynaya ubax le media 24 walaal Cabdiraxmaan Cali Warsame walaalkay aad igu qaaliya isaga laftiisa qurbajooga aad iyo aad baan marta kaaga qaaday oo aad mahadsan tahay walaal waan dhaw adiga mudan Ismaanow Ismaanow dalka in badan baad joogtay waan ku soo guriyay noqotay waxaadna jecelaysatay inaad dalkaaga hooyo degto waqtiga haadirka ana in doorashooyin ba soo socda ee dhamaan reer Soomaaliland meel soo gaana waxay hadal hayaan isbeddel iyo in maaragtay dalka doorashada ka soo socota ay aad ugu faraxsan yihiin ee maadaama aad wadamo dimuqraadiya oo wax lagu doorto oo la isbeddelaad ka timi sida kula muuqata xaaladda Soomaaliland maanta wallahi inkastoo oo ay doorashadu waqtigeedii hore dub uga yara dhacday muddo kordhin la sameeyay darteed هذانا أولها جود ودير جروج دورش دورش هذا إيو ده كيس سده يجود ديار سينهين يجوا قريب قادنا يعني ملك استا يجوا ملك استا آديات بان مارتا وجو فرح سرهاي سمعنا لان قيمين جود مركل وجو سمع إيو وحكي كم تهاي مالها أفريقيا إيو عالم كجود هام بق وجو هرية ديمقراطية ده إيو استورش هذا iyadoon isba isku colaadsanaynin ayaa campaign la wada gelayaa marka aad bay aniga ii farxad gelinaysaa kaladaan u nahay dadkii dimuqraadiyad meelo badan ay ka shaqaysay iyo meelaha ay ka soo aasaasantay soo arkay oo ku soo dhaqmay oo ka soo laabtay in dalkaygii ay iyo dadkaygii ay ciddii qofkii iyagu dan u arkaan ay dooranayaan wadidaadno farxad gelinaysa laba walaalo guriga uu joogo oo ama family garanaysa nin iyo gabar isqaba ayaa midba uu walaalaynaya kii xisbiga uu rabo ama ururkii uu maarta isagu niyada ka taageersan yahay iyagoon iskuna colaadsanaynin 103 afar shan calan oo guri kaliya wada suran ayaad arkaysaa marka inay aad iyo aad maarta dimuqraadiyadu inoo biyo dhigtay oo dadku qof walba halkii uu dantiisa u arko uu door bidayo inuu maarta u codeeyo waa bislaan la gaaray bislaantaana waxaan rajaynayaa insha Allah Ilaahay ka dhigo markii doorashadu ka bacdi ay naga dhamaato inaynu ugu dhamaato si nabadgelyaan aynu ku galo marka dhinaca horumar aada u ballaaran baynu ka sameynay waanan ku faraxsanahay walaalinaan arko taa iyo mid kasii badan baa inoo sii socota insha Allah Ilaahay ka dhigo insha Allah waa tahay Ismaanow adiga laftaadu markaad Mareykanka joogtay doorashooyinka tartan baad noqotay mar sida aan warka ku hayo waxaad u tartantay golaha deegaanka ee Seattle Washington sameen SeaTag ma leedahay SeaTag marka kulay nin waay araka ah in la tartamo la isdoorto cidda qof walba qof kor ku qanacsan yahay doortana waa soo aragtay waxa imika aad ka warantay in guri walba ay dhowr calan oo kala saadi yaalaan taasina ay ka markacayso dimuqraadiyadda Soomaaliland oo aad iyo aad u kortay ma isleedahay dadka qaar baa aaminsan in qabiilooyin loo tartamo reero loo tartamo ma aaminsan tahay imika maadaama aad aragtay laba walaal ah oo midba dhinac u ololeynayo ma aaminsan tahay in laga koray qabiiladii oo loo gudbay in lagu tartamo xisbiyo ama ururo walaal hadda aad u mahadsan tahay waa run oo waxaan u tartamay boos city council lixii soddon cod baan ku waayay waxaan xaq u lahaa in dub laygu tiriyo doorashada maarta dub lagu celiyo la sugo oo la dhilay gareeyo in ma garanaysaa la shaaciyo winnerka muddo saddex bilood wax qaadanayo kala la isla sugo maxkamad la isla galo waxaan door biday inaanan contest gareynino aanan si doosay digin marta doorashada kala dilay 600 cod baad ku weeyay iyadoo in ka badan 12 kun cod la bixiyay oo labada dhinacba
loo kala food gareeyey marka horta taasi walaal saas ay ahay kii ugu horeeyey ee soomaaliya boos loo tartamo uga tartamo markii dambena waxaan ugu sii shaqeeyey magaaladii aan joogay shan sannadood oo aan magaalada ka shaqeynayay oo aan Human Services Advisory Committee marra chairman ka ahaa marra ku-xigeen aan ka soo noqday markaa waan soo arkay dimuqraadiyad waan soo arkay meelaa lagaga dhaqmo iyo sida accountability-ga iyo haddii laba ku run yahay isla xisaabtanka loogu xisaabtamo iyadoo lacag bacdiba isku siinayn in positionada mararka qaar laysu magacaabo oo kuwaas councilku laftiisu ay ka mid yihiin oo aan dadka cashuur bixiyayaasha lacag laga qaadayn waxaan rajaynayaana halkan inay horta waxa laga aaminsan yahay doorashadu ay ka duwan tahay waxa caalamka kale laga aaminsan yahay halkan qof aan waxba haysanin oo raba inuu caruur ku korsado ama guryo dhaqdo oo qaar daara dhisto oo xoolo dhaqdo ayaa usoo shaqo tegaya siyaasaddii marka meesha waxqabadku uu mararka qaar dubudhacu ka yimaadaa waxa weeyaan qofkiiyo reerkiisina ay wax ka filayaan inuu waxna dhaqdo reerkana wax u dhaqo isaguna wax dhisto waxna meel ka dhigto iyo dalkeeniyo burbursan oo dhaqaalihiisu maarata aada u hooseeyo oo la rajeynayo maarata in dee dal lala tartamo ayaa waxaa imanaysa qof markaa ay liidato qiyamkiisii u liito oon diyaargarowgiisii hore ay wax badan ka qaldan yihiin ama aan diyaarba ahayn inuu dee handal gareeyo oo uu maamulo lacag intaa leeg ama ma garanaysaa maamul intaa leeg uu gacanta ugu qabto dadka laakiin uu positionka ku yimi hab qabiil inay sababayso mararka qaar dubudhaca inugu dhaca waa sidaa jeegtay calamaantii dhinaca horumar baynu ka sameynay oo calamaantii xisbiyada iyo ururada maanta tartamaya oo maraatib 7 iyo 3 ayaa guri walba yaalla waa wax lagu farxo hadhow iska soo ururi doonaa anoo 3 xisbiyoonbaa inta dastuurka uu kulyahay ay isugu soo ururi doontaa cidina caloosha inaysan waxba isugu sii hayn doonin baan ayaan rajaynayaa insha allahu tacaala xaggaana horumar baynu dhinacana ka samaynay oo dee doorashadan tii ugu horeysayna maaha insha allahu tii ugu dambeysayna maaha dadkuna markay hadda maanta waxaa laga yaabaa inay qabiil wax ku doortaan dee bulshadeenna sadarkeeda sidaasa sidaynu isu organise garayno marka xisbinimada waxaa ka weyn qabyaalad oo dee qof walba lineagekiisi ma garanaysa inuu ku daba faylo oo hogaamiyaa loo yeesho laakiin waxaad moodaa in hadda disperse ay samaynayso oo la kala fidaayo qof walba wixii uu isagu dantiisa uu arko ama danta qaranka uu arko haba eegata qaranka uu gelayo maarata taageerayo marka iyadana sida ay dimuqraadiyadu korayso bay u kori doontaayo insha allahu markay dimuqraadiyadu kortona mararka qaar dhibkeeda iyada lafteedu leedahay oo waxaa la yidhahdaa marka dee siyaasadda loo baranayo siyaasad ahaan dimuqraadiyadda marka la fasirayo soomaaliya waa dalka dunida ugu dimuqraadsama la yidhahdaa soomaaliya guud ahaan haa soomaaliya dimuqraadiyaddu markay dimuqraadiyadda faraha ka baxday ee ugu sarreysa noqoto oo markay aanalkayga isu beddesho ay noqoto qofku inuu shaqsigu wuxuu maskaxdiisa isagu ka keeno uu ku dhaqmi karo marka sharci baan jirin marka waxaa la yidhaahdaa marka laysu dhigay haddaad doonaysid dimuqraadiyada halka ugu sarreysa de ultimate maarata positionka la gaadhaa waa anarkiga iyo lawlessnessnaka inaanu sharci iyo kala dabeyli jirin marka halkaana insha allah ilaahay inama gaadhsiiyo marka meel dhexdhexaado oo sharcigina jiro dimuqraadiyadii iyo isdoorashadii iyo taasina aynoo jirto isnacaybna aanay nagu abuurin oo ma garanaysaa dhexdeenna aynaan maarata isku hiifin ayaan insha allah rajaynaynaa diktaatoriyadna iyo ma garanaysaa karitaalisnimo iyo nin xukunka isagu isku ururiya iyo ama koox taasna deba waxaynu markii horeba ka dagaalanay haddana insha allah ilaahay nagu soo celiyo haddaynu aragnana mid iyo laba ma garanaysaa ama 3 soo mara dalkeena taariikhdiisana dee loo baahan yahay inay dadku check and balance ku sameeyaan maalinta ay codeynayaan fartooda wax ku ridayaan inay iskaga bedelaan kii ay u arkaan inuu maarata aanu ogolayn ama la tashi ama ma garanaysaa tala wadaag ama dadku kale inay inputkooda ay kusoo kordhiyaan
marka intaasan walaal ku soo koobiyey malaa waan dheereeyay raali ah aad iyo aad baad walaal u mahadsantahay su'aashayda ugu dambeysa waxa weeye dadku xagga doorashada iminka qaar baa u arka inay nabadgelyo darro abuuri karto waqtiga doorashada la gaaro ama natiijadeeda marka la sheegaba bulshada reer Soomaaliland adiga oo waaye aragka ah habka dimuqraadiga adigoo lix jeclo badan kale oo u soo guuray oo jeclaaday inaad dalkaaga iyo dadkaaga joogto maxaad ugu dambeyn kula talinaysaa inay dalkooda iyo jiritaankooda iyo qarnimadooda ilaashadaan natiijada doorashadana wixii ka soo baxa ay qaataan maxaa tala ka siinaysaa dhinaca kastaba wallaahi dee taas wadaniyada lafteedaaba ku furayso oo waxaanaad doonaysaa waxa weeyaan waa dadkan inaad xukuntid marka dalkii aad doonaysa iyo dadkii aad doonaysa inaad xukuntid xataa haddii lagaa helo waa inay maskaxdaada ku jirtaa haddii ay imanayso magaraansa inuu dal ku burburo inaad tanaas ul samayso oo way horeyn ugu soo aragnay dee mararka qaar dee waa sidaan anugu sheegayay anigu lix iyo soddon cod baa laygaga helay waan iska dhaqaashay waxaan dadanta dalka siilaaya lagaga helay 8 cod dee iyadoo dadka qaar magaranaysaa ay cadhaysan yihiin ayaa haddana waxa la doorbiday inaan muran yaqayl la gelinin marka mararka qaar dee systemka wax lagu dooranayaa waxaa laga yaabaa inuu mid ama laba candidate maarataa uu favor maarataa uu yahay taas haddaad waxba ka bedeli kari weydo oo dee aanad adigu magaranaysaa meeshii wax la dhigayay aanad adigu ka dhigay ahayn ka lacagta finance gareeyay ahayn ka commissionka inta badan u badan soo doortay aanad ahayn mararka qaar inay wax isku kaarogaan waa suurtagal marka hadday isku kaarogaan dee inaad haddana adigoo waxna rabo waxaad rabtidna sheegan kara oo meel istaagi karo oo halka taagan tahayna maarataa ku adkaysan kara haddana waxaad u baahan tahay dee markay timaado inay jabayso ee qaqacqacsoo tiraado dee inaad sii deyn kartid mararka qaar marka doorashadantii ka horreysay kolley halkaa leebalkaas waynu isla yara gaadhnay waxaan rajaynayaa insha allah inaanaysan halkaas gaarin oo cod dee aada u badan oo lagu wada qanci karo dhinac walba uu inoo yimaado oo u dhexeeya labada dhinac ama saddexda dhinac ee maarataa tartami doona ee doorashada madaxtinimada ku tartami doona guul baan u rajaynayaa dhammaantood nabadgelyaan maarataa u rajaynayaa dadkuna inay ku darsadaan waqtigooda waqti ay dalkooda u huraan maaha inaad lacag marar ka samaysid maaha inaad maarataa u doonatid xil iyo maskab iyo meel wax lagaa siiyo laakiin inaad adiga laftaada isku xukuntid waqti sidaad adigu walaal ugu hortay naftaada iyo waqtigaaga iyo maaliyaddaadii baad ugu hortay in danta guud ee qaranka la ilaaliyo oo cadowga laga ilaaliyo oo mid gudaha iyo mid dibaddaaba maarataa ildheer loo yeesho maarataa laga feejignaado dadka wixii la qaldi karana maarataa laga wacyigeliyo oo magaranaysaa lagu tusaaleeyo wax wada lahaanshihii dadku ay wada lahaayeenna la ilaaliyo oo dee wax wada lahaanshihii ilaalin kari maayo haddii anigu maanta si kastaba halaygu doortee aan noqdo ka la doortay oo marka la idoorto aan inamadan adeerka u ahaa iyo inamadaydii iyo walaaladii iyo intaasoon isku xeero wax wada lahaanshihi laftiisa baa isagu dee shaki gelayaa oo lumaya ka dambe iman doona ama ka hadda joogaaba kiisaa u dhaqmaaba kii ka horreeyeyn buu maarataa eeganayaa magaranaysaa tusaalihiisii marka markay tusaalayaasha saasoo kale ay bataan waxay imanaysaa in markaa wax xii xumaa ay dadka bulshada idol u noqdaan oo magaranaysaa tusaale u noqdaanoo wixii la higsanayaba ay noqdaan oo markaa ka soo socdaana uu yidhaahdo waar dee saasaabaan rabaaba saasaabaan rabaaba dee walaalkii ka horreeyeyba uu saa sameeyey marka waxaan jeclahay hadday kuwa soo socda iyo kuwa jooga iyo kuwa sii joogi doona ka doontaba ha noqotee in mid waliba uu ku fikiro dadka wax wada lahaanshoodii in la ilaaliyo wax wal oo magaranaysaa loo arko dee qarankan inay dhib ku noqonayso ama ay cracks abuuri karto oo jabin karto laga ilaaliyo wax walba ee dhulka la dhigo insha allahu taala ka dhigo doorashadaasna dee waxaynu ku geli doonaa duca iyo wax wada qabsi iyo calool furan iyo calool wanaag kolley bacdan doorashada mararka qaar dee way timaadahay oo
dadaallo fara badan qof geliyo maaliyad fara badan geliyo waqti badan geliyey baa laga yaabaa in laga cidba ku codayno demokraasi ama dadkii ku codayba dee marka way noqon waayeen majority-gii wax dooranayay markay saasi dhacdana dee iyada lafteeda convincing baa looga baahan yahay oo ka hela doorashada ku doonaba ha noqdeen dee inuu qoladii kala gaadho oo magaraansa ama dowladnimada wax kaga daro ama tanaasul sameeyo waxyaabo fara badan oo waxay iyagu platformkooda u qornaaday bolosigooda wuxuu ahaa iyo waxay rabeen inay gaadhaan uu kala hadlo yidhaahdo maxaa rabi lahaydeen haddaa heli lahaydeen maxaa idinku biority idii ahaa idinka wixii biority idii ahaa ee dadkiinu magaraansa ama 40% dee qofka dhacay 40% helay ama 45% helay dama dhicine magaraansa numbariskii la yidhi un mid ha ku noqdo madaxweyne oo dalka ku xukumo in baa kala batay laakiin 45% ama magaraansa 49% laga helay doorashada laga helay iyaga laftooda qancin bay u baahan yihiin marka in la isqanciyo ayaan maaragta rajaynaynaa insha allahu taala ka dhigo hadalka wan badiyay walaal raalli aad iyo aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waxaan kaaga mahadcelinayaa runtii warbixin badan oo reer Soomaaliland wax badan u tari kara tala haday tahay iyo waayo aragnimo haday tahay waad bixisay waana kaaga mahadcelinayaa daawadayaal inta ayaan kusoo koobaynaa wareysigayaga gaabna oon iskaga wareysanayna bal xaaladaha waxa iminka yaalla iyo waxa aynu filanayna inagu soo socdaan intii noolaata insha allah halkaan nagala socoteen waa ubaxle media 24 ambassador hotel caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada Hargeysa intaan mar kale hawada ku kulmi doono daawadayaal waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. هذا يا طول مصور أدوه صدق.